gurigani xalay toola ay baaritaanka ku sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliland oo ku yaal xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa degan dad muwaadiniin ah waxaanay warar ku sheegayaan xalay toola xilli dambe ay ciidamadu galeen gurigaasi iyagoo baaritaan xoogan ku sameeyay isla markaasina ka xiray saddex qof oo ku sugnaa guriga dadka gurigaasi degan ayaa waxay ka cawdeen in ciidamada booliska ula dhaqmeen si aad u adag mid ka mid ah warbaahinta oo saaka booqday gurigaasi ayaa arkay dhaawac culus oo la soo gaarsiiyay guriga qalabkii gurigaasi oo ay ciidamadu aad u burburiyeen khadra abdi xirsi waa mid ka mid ah dadka gurigaasi degan waxaanay ka warramaysaa sidii ay u dhacday dhacdadii ciidanku guriga ku baarayeen anaga xalay toolila labadii habeenimo aan ku qiyaasi karaa laakiin ma garan karo saacad maan haleelin ayaana loo soo daatay haddii loo soo daatayna waxaan ku wariyay markaan maqlay waashmaankiibii markii hore ku degeen gacmaha iyagoo ka xidhxidhaya daaqada ka arkay uu qaylinayo dushaan u cararay gurigu waa fooqo dushaan ka qayliyay stationka Koodbuur baa naga soo horjeeda waxaan ku wariyay war noo saaray askari tuub baan heshay tuub baan heshay waan islahaa isma lahayn askar weeyaan askartii way nagu qasqasleen markii elbirqsi gurigii degdeg bay u soo fuuleen wayna qabteen way naga soo bixiyeen banaankay nageeyeen ama iyo laba hablood oo kale iyo saddexdii inan ee waashmaanka iyo laba inan oo kale ahayd gurigii waxay doonayaan bay ku sameeyeen aqalkii way rigaaxeen sariiraha way jajabiyeen kabadhadii way jajabiyeen muraayadihii way jajabiyeen tuwaleedadii way jajabiyeen wax kastaba anaga oo dhibaato xalay way noo geysteen naxdintay noo geysteen faraheedina wallaahi alaan kaanagu imika waan aad iyo aad warwar far badan baa haysta laakiin ismalihii weli nabad baa tahay hodan xasan ow libaax waa hooyada degan gurigani waxaana ay sheegtay inay ciidamada booliisku khasaare lixaadle u geysteen hantii culus oo guriga taalay iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi dumarkii oo daad iska garanaysa qof hurda sariirtoodii ku dhex jira oon xijaab iyo asturaad iyo waxba haleeli waayo ayay albaabihii naga wada jabiyeen dhaawaca guriga ku dhacay waad aragtaan albaabihii bay naga jabiyeen daaqadihii bay naga jabiyeen sariirihii bay naga wada jabiyeen ilaa kijada ayay tageen oo talaagadihii bay jabiyeen waxa caqligal aanan maxay ahayd ayna caqligal ahayn dee dadkii waxaa sameeyey aanan noo sheegay sababta ay noo baadheen maxay naga rabaan ilaa hadda ma garanayno saddex inan baa naga xidhan waa inay horta sheegaan anaku baaritaanka maanaan diideen hadday albaabka lagu garaacan idhaahdaan waxaan rabnaa guriga inaan baadhno cidna may u diideen dee si sharaf leh baa guriga loo soo galaa furaa jira albaabka iga fur walaal waxaasaan u baahanahay cidna may diidan warrant may sidan even inay xaq waxay tahay constitutionkan lagu sheego maxaa lagu baadhiga kaanan may noo sheegan halkii inamadii la geeyay may noo sheegan geesta kalena telefishinka caalamiga ee royal tv oo isku dayay inuu arrintani wax ka weydiiyey jananka guud ee ciidamada booliska soomaaliland cabdilaahi fadal iimaan ayaa waxa uu jananku ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo arrintani isagoo hadalkiisa ku koobay inay arrintanu ka mid tahay shaqooda ciidanka booliisku ay qabtaan صدام محمد أحمد هرقيسة